daawada hore muu aragtay mise u maqashay shimbir ka romanticsan qaar kamid ah ragga dunida saaran. haddii aadan horay u arag ama aadan horay u maqal aniga ayaa kuu sheegaya waxaan kaa codsanayaa in aad nagu soo biirto marka hore muuqaalkana aad like gareyso. shimbirkan oo ku nool wadanka la yiraahdo New Guinea ayaa waxa uu sameeyaa marka kan labka ah uu shukaansanayo kan dhadiga ah qabab cajiib ah oo uu ku shukaansado misna uu ku soo xirgeliyo dhadigaasi uu doonayo in uu la aqal galo. waxa uu sameeyaa in uu u sii xaarxaaro ama uu u sii qurxiyo meesha ay ku kulmayaan oo haasaawahooda uu ka dhacayo. sidoo kale waxa kamid ah shuruudaha shimbirkan uu sameeyo oo tan dhadiga ah uu ku shukaansanayo ama uu ku soo jeedanayo in mirihii ay cuni lahaayeen oo ay ku haasaawi lahaayeen uu u soo guro meeshana uu ugu sii diyaariyo. waxa uu sameeyaa shimbirkan marka ay timaado dhadiga uu sugayay in indhihiisii oo markii hore buluug ahaa uu kalar ahaan bedelo kana dhigo jaalle si uu u soo jiito qurux ahaan dhadigan uu shukaansanayo doonayana in uu la aqal galo. waxa uu sameeyaa sidoo kale dancing ama qobka ciyaar uu ku soo jiidanayo dhadigan shimbirka ah. sidaasi marka uu sameeyo kadib dhadiga ayaa waxa ay iidana muujisaa in ay ku qanacday iyo in kale. waxa ay marka ay ku qanacday muujisaa in ay garbaha fidsato oo ay iswareejiso taasi oo ka dhigan marka ay sidaas sameyso in ay ku qanacday waxa uu soo bandhigay shimbirkan labka ah. haddii aysan ka helinna waa iska duushaa oo si fudud ah ay ugu tagtaa. haddii markaasi ay sameyso in ay garbaha fidsato oo ay wareegsato oo ka dhigan in ay ku qanacday shukaansiga iyo waliba xodxodashada uu u sameeyay shimbirkan labka ah waxaa meeshaasi ka dhaca isfahan oo waxaa loo diyaar garoobaa in la dhigto aroos iyo waliba gaaf qurux badan oo ay kasoo qayb galaan shimbiraha kale ee ku dhaqan duurka wadanka la yiraahdo Papua New Guinea. shimbirkan daawade haddii aad horay u aragtay ama aad u maqashay maxaad ku sifeyn lahayd adiga noogu reeb dhanka commentiga faaladaada aad qabto.